الرحيم الحمد لله إلها ما حد سكله ومانتا مناسبة تاريخية عن حلك مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية أن كورو جينايو مدحوينها عصب أولا دورتي مدني حسن الشيخ محمود مدني مدحوينه إلهي وحن كاغا بريايا حل كان علوس إنه إلهي كون فوضيو حلku waa meerto 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay xog badan ay siisay faylashii dalka xogtoodii oo dhan ay siisay ay koow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo waliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhaxeeyay maantana waxaan kugu wareejiyay sidaas oo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xooga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan ciidanka qalabka sida waxa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5 sano la soo dhaafay ee tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibadiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhameystay dalka Eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhameysteen sanadkii la soo dhaafay dhexdhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso madaxweyne ciidankaas waa ku diyaar waxa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka uga xoreeyaan argagixisada al-shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa waxaan rajeynayaa si ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka shabaab iyo argixisada ee dalka ku hayaan waxaan kaloo aan kugu wareejiyay sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor aan dib kugu wareejiyay in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbedel ah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhamaatay sanadkii la soo dhaafay oo halkaas runtii aan ku guuleysanay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa haday tahay dhismo iyo haday tahay dhulba inaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyay in aysan jirin waxaan kaloo kugu wareejiyay sharcigii doorashooyinka waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan annagoo haysanaa sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan arrinta Somaliland waxay ahayd qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii ka horeeyay aad ka dhaxashay adigana aan ka dhaxlay iyadana u baahan dhamaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan kugu wareejiyay codsi aan u dirnay qaramada midoobay oo aan uga qayb galayno Security Council-ka aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018 doorashada aan u galayno 2024 si aan maxaan ku raadaan u fariisano kursigaas 2025 taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tagay ummadda Soomaaliyeed bacdama aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonay xubin kamid ah hal mar kaliya waxa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargo iyada nafteeda ku jirta arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dalkan haduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa
dhinac walbay dhibaato u tahay marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylashaan ku siiyey waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016 adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka annagana 4 marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhamaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tagayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan iraahdo waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku raahdaa Ilaahay ku fududeeyo shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5 sano taageerada ay taageereen ee sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen waxaan rabaa inaan la dardaarmo aan ku iraahdo inaad la shaqeysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqeysaan doorashadii way dhamaatay hadda waxa la galayaa waqti shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda Soomaaliyeed saas darteed inaan ku garab galno aan u midowno aan ku taageerno maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer aad u faraweyn saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynuhu aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay waxaan ka ballan qaadayaa inaan garab ku siiyo gacan ku siiyo heer walbaba insha Allahna waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay ku fududeeyo